Sirdoonka dalka Mareykanka ayaa ka digay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isku diyaarinaya dagaal weyn oo daba dheeraada oo ku qaado dalkaasi Ukraine, iyadoo laga guuleystay ciidamadiisa ku sugan bariga dalkaasi, isla markaana ay suurtagal tahay in colaadda dalka Ukraine aanay soo afjarmin. Digniintan ayaa ku soo beegmasay iyadoo dagaal baani uu ka socdo bariga dalka Ukraine, halkaasoo Ruushku isku dayayay inuu qabsado dhul aad u ballaadhan. Moscow ayaa dib u habeyn ku samaysay ciidamadeeda iyadoo doonaysa inay la wareegto gobolka Donbas kadib markii Ukraine ay iska caabiday ciidamada dalka Ruushka doonaya inay qabsadaan caasimada dalka Ukraine. Laakiin iyadoo taasi jirto, ciidamada Ruushka ayaa u muuqda kuwajaha wareersan, sida ay sheegayaan sirdoonka dalka Mareykanku. Agaasimaha sirdoonka Mareykanka ayaa u sheegay guddiga sanadka ee Mareykanka oo dhageysanaysay arrintan ku aatan Putin iyo weli inuu damacsan yahay hadaf ka baxsan qabsashada gobolka Donbas, isla markaana uu doonayo inuu ku sii fido meelo badan oo ka mid ah dhulka dalkaasi Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa xaaladda u beddeli kara mid halis ah maadaama dagaalku uu sii socdo. Inkastoo Moscow ay isticmaali doonto hubkeega nukliyeerka haddii Putin uu arko inay halisi ku soo wajahan tahay dalkiisa, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Mareykanka ayaa u sheegay guddiga sanadka in Ruushka iyo Ukraine ay weli isku mari laayihiin dagaalka halkaasi ka socda. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga, Asam News. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.